بقر فيصل عثمان براغو مانتا شير جرايد كو قبته هوتيل سنة آغي مقالة دا عير قابا يا وحاو شركي سن جرايد كا قهد لي حالة دبادان او دلكا كتاقن كو واسيو اي كام ديهين سامي قبسيقا قولها بارلمان كا سومالي لان اي كو هشين لايهين حسبية دا قران كو او مدحوين اوغو باغين او قوان كا قارو وحالا يمودان مدحوين وحي عدالكا كا قبتا اي لمان توضوات كو مهد سنتهاي وحاسا كسي مهمسن وحقبت كوين ee dalka iyo dadku maanta kaaga fadhiyo ugu horeyn saddexda xisbi qaran saami qaybsigi baarlamaanka ay ku soo gudbiyeen iyaga waan ku hambalyeynaya adigana waxaan kugu bogaadinaya inaad go'aan geesinimo leh oo madaxweynenimo leh aad ka qaadato oo aanad meel dambe cid dambe iyo guddi dambe aanad u saarin ee aad guntaga dhisa isaga dhiso oo caqligaaga la kaashato oo aad go'aan degdeg ah ka qaadato waxaan sidoo kale madaxweynaha kugu baaqayaa inaad mudaxiladka muddada kaaga hadhay go'aankii maxkamadda dastuuriga ay xukuntay saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen ee ahaa baarlamaanka iyo madaxweynenimadaba doorashadoodu inay isku mar dhacdo inaad fuliso oo ay isku mar dhacdo taasoo magacaaga iyo taariikhdaada dambe iyo buuggaba aad baal dahaba kaga geli doonto waxaana uu sidoo kale boqor faysal madaxweynaha ugu baaqay inuu madaxweynuhu ka hor inta aan la gaarin mudaxileedkiisa uu dhameeyo dhismaha waddada ceer gaabo waxaan kale madaxweynaha ku dardaarmayaa waddada ceer gaaba ee aad bilowday meel wanaagsanna maraysa mudaxileedka ku haray inaad ku dhammaystirto oo aad insha allahu biidnillaahi tacaala intaana xilka ka degin iyadoo dhammaystirna xaragga ka jirto sidoo kale magaalada ceer gaabo oo aan debdamis lahayn xarun saldhig oo debdamisana lahayn madaxweyne waxaan ku dardaarmayaa iyadoo aana debdamiska iyo xarunta u samaynan mudaxileedku kaa dhammaan waxaan kaloo madaxweyne kugula talinayaa arrimaha aan kuu sheegay ee isugu jira saami qaybsiga baarlamaanka doorashadu inay waqtigeedu ku dhacdo dhammaystirka waddada ceer gaabo iyo debdamiska ceer gaabo ay baahida weyn u qabto inaanad kala tashan dadkaa da'yar oo kaa baahi badan oo hamuun badan qaba oo aan rajo badan ka qabin inay saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqdaan la'aanta intaad xilka hayso oo sacabka lagu tumo waxaa ka wanaagsan markaad ka degto oo aad ka tagto wax taariikh leh oo lagugu xasuusto boqor faysal cismaan braago hadalkiisa sii wata waxa uu shacabka reer sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan muddada kooban ee u hadhay isagoo sidoo kalena boqorku fariimo dardaaran u badan u diray shacabka reer sanaag insha allahu anigu galbeed baan qabanayaa reer ceer gaabo waxaan leeyahay gobolka u hiiliya bannaan iyo buurba ka soo baxa isdiiwaan geliya markaan luqaddeenni inoo gaarka idinkula hadlana waxaan idiin dardaarmayaa waa og tihiin saddex gaari ayaa saylada farsadda taagan mid darawalkii iyo wadihii ilaahay waa isku sallida waa is haysta welina may kala bixin midna darawalkii waa ka degay denigii waa ka degay kirishbeygii waa ka degay saqeeyihii iyo saqeeye kalkaal baa ku haray midna waxa weeye denigiisii darawalkiisii kirishbeygiisii iyo saqeeyihiisii wixiiba waa u dhan yihiin oo waa gaashaaman yahay kaa u dambeeya ee gaashaaman ayaa reer ceer gaabo marka farsadda lasoo taago kaa inaynu wada raacno ayaa inoo ballana anoo luuqaddeenni gaarka inagula hadlaya waxaan idinka degayaa iskumaynu ogin inaad raacdaan gaadhigaa saqeeyihii iyo lagaga tegay saqeeye kalkaalka jaamacadaha waxaan leeyahay waalidka iyo dhallinyarada reer ceer gaabo jaamacaduhu waa isku mid dalka waa laynaga faham badan yahay jaamacaddiinna aamina oo jaamacadihiinna aamina oo waalidka ha dhibin oo ceer gaabo jaamacadaha ka gala magaalo waliba dadkeeda ayaa camirtee barfasoorada iyo boorarka jaamacadana waxaan leeyahay waxyaalaha aad tabaysaan inay ardadu idinkaga yaacayaan wax ka bedela oo dadaal dheeraada la kaalaya cabdiraxmaan axmed ilsa